alaha u naxariista hal qof ayaa ku geeriyooday roob dabaylo wato oo shalay gelinkii dambe ka daayay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Buurama. Sidoo kale roobkani oo waqti badan daayay ayaa waxa uu khasaare badan soo gaarsiiyey dugsiyo waxbarasho oo uu burburiyey. Sidoo kalena waxa halkaasi ku geeriyooday xoolo tiro badan oo ay dhaqan jireen dadka deegaanadaasi. waxaana maanta booqday deegaankaasi qofku ku geeriyooday barasaabka gobolka u dhaliyay mas-uuliyiin kale, iyagoona halkaasi ku wareystay dadkii deegaankaasi. Aan ku kasoo qaaday dadku Camuuda sare inaan 13 jira, markaasi aan u raadnay meydkiisa la xalay daraacas aan ugu jirnay, saakala noogu sheegay meydkii xoori waa lagu maqayay imika waa la soo wada. Anigu halka kaytan u joogay, markaa gabadh baa wado wuxuu socday halkan, xagga qayb waxa loo wadeen xagga meel moogta meheradaha loo waday. ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay. waxaan taxsuub dirayaa qoyska ilmaha yar ka dhintay Simiryan, Allah idinka siiyo idinka. meydkiisiina waa la soo helo, waa la soo qaaday xoori meesha la yidhaahdo dadku geeyaa la yidhi. wax khasaaro kale dada inayaro isna halka iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay. intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka warbixiyey saameynaha kale ay roobabkaasi ku yeesheen deegaanka Camuud. nimco walibadoo kolley musqaanteeda ay leedahay waxaa layidhi waxa loogu jecel yahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo dadkan laagta naga dambaysaa qaada Camuud iskuulkii oo uu dumiyey adi badan uu laayay iyo magaalada biyaha ka jaray horta 4 qodob weeyaan way hawlgashay shirkad dambiye shaaba tabuuri ma xalay dhan roob baahayay haddana qof hoosta ka jiroorkiisa oo dhigto ka dhaansaday ma jiro waa ruq reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata deasiis 20 cusub yahay san lahaa ama muddu maryaas kaga maydh kari lahaa marka inagii baad muddu aynaan u jeedin ba inaanu biyahan si uga faa'iidaysano dadka guryaha le waxaan leeyahay barbal guri walow inaad barkad yar samaysato horta biyo aad ku qabsato isku day tanna si ballaadhan baynu ka galaynaa xukuumadda marka hore ballan baynu lanahayn hay-adaha in biyahan la manage karayo in la maamulo biyo inay ismaamulaan maaha hadday biyo ismaamulaan khasaare badan bay geystaan in la maamulo meeshay marayaana loo sameeyo miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo biyo qabatino in gaabiyoona dhulka qaarkii lagu xidho waayo labada khasaare geystaan kan aynu arkayno waxa ka sii daran ciidii wax ka bixilay dhana way qaadaan marka kulli mas-uul SAF toodeen ciidii iyo biyaha dhowridooda uu jiraayo wasaaradda beero wado kanna waynu ku darsanaynaa ilaahayna hayna la garab galo si laakiin dadaal baa laynagu baahan yahay inaan fadhiine taan wax qabanno.